ma xadka xabsa binti siriinna ayaa xisooyinkii laga qaadan jiray waxaa lagu soo daray barashada harqaanka taasoo loogu talagalay in haweenka ay noloshooda ku maarayaan waana arrin muhiima u ah hooyooyinka iyo hablaha dhigta xabsa tri waatan madaxa xabsa ustaad adxaawa oo arrimahaasi sharaxaysa muddaan arrintan soo wadnay kasoo shaqaynaynay alxamdulilah rabbil caalamiin oo ku faraxsanay maanta inuu ilaahay unoo hirgeliyo oo aan furno kalaaskan harqaamada aan u aragna kalaas muhiim u ah hooyooyinkaan waxbarna iyo gabdhaha inamadaan waxbarna labadaba harqaamadan insha allah waxaana kaalinta koowaad naga caawiyey walaalkeen aadan barre ducaale mudan laga soo darto deegaankan gaarisa dad kale oo muxsinaad ah gabdha muxsinaad ah oo iyaga naga kaalmeeyeen guriga hagaajintiisi iyo diyaarintiisi iyo qaar harqaamada kale iyagana waa jiraan laakiin inta badan mudanahay askar horta waxaan rabaa inaan kuu sheego harqaamaha bulshada dhan bay oben u yihiin oo meesha loo wada furayo waa kalaas wax laga baranayo xabsa keliya kuma koobna ardada xabsa iyo kuwa kaleba waan kusoo dhaweynaya inay wax ka bartaan waxaan kaga duwanahay goobaha ganacsiga ee lagu barto awalna dadka danyarta anaga waan kaalmaynayna oon danyaradooda an ognahay waxaan ku baraynaa bilaash baan ku baraynaa insha allah lix biloodba looga gudbaya lagu baranayaa lixdii biloodba ugu yaraan shan ruux inay ku dhex jirto ayaan rabnaa waxaa kaloo kaga duwannahay ardada meeshan ka baxdo ee barta mudanaha ducaali wuxuu ballan qaaday harqaamo firi ah ay ku shaqaystaan inuu siin doono marka miisaadkaas ama khaaska ah ayaan leenahay annaga waa gartay maya ardaba ardadii dhiganaysa markaska akhrisanaysa weyaan ardadii qur-aanka ku jiraan kuwii farbarka ku jiraan kuwii kalaasyaha madarse akhrisanaya ku jiraan nooc walba hadda ardada way isugu jiraan ciddii kale banaanka imaatan waa soo dhaweynna iyagana waa barayna insha allah haweenka walaalahay horta waxaan u baaqay fursada nolosha inta la haysto in laga faa'iidaysto mar waxaa jirta u xanuun imaan doono mar waxaa jirta culayso kale imaan doonaan ruuxa intuu firaaq leeyahay jaans leeyahay inuu jaanskiisa ka faa'iidaysto waxyaabaha la baranayna waxaa ugu horreeya culumta shareecada diinta islaamka inay bartaan xirfadaha noocan oo kale lagu shaqaystaan inay iyagana bartaan maxaa yeelay maanta waxaa laga yaabaa inay nolosha isugu toosan tahay laakiin berri ay ka jajabto marka xirfadana wax la guura la dega meeshu tagaba kaga faa'iidaysan karo marka inay xirfadaha noocan oo kale ah cunto karinta iyo jikada habka cuntada loo kariya harqaamaha loo barta iyo habka la isu hagaajiyey iyo waxyaabahaasoo dhan hooyooyinka iyo gabdhahaba inay bartaan way fiicnaan lahayd macalimada harqaanka Zahra Xasan oo howlaha harqaanka kusoo jirtay labaatankii sane ee ugu dambeeyey isla markaasina ka mid ah ardada xabsa tri ayaa ii sheegtay in ay si weyn ugu faraxsan tahay barashada farsamada gacanta ee laga bilaabay xabsa tri anigmada labaatan sanaan soo tara harqaan ilmaha uu shaqeynay alxamdulilahi rabbil caalamiin aad aad u fiican harqaan ninkii barto kuna dhex dhigto uu kareysan sugun gudil uu orday haddaadoo macad ku jeedo duu gamis uu kaa jeexan harqaanta unba aaya ku firisan waa tolan oo adiga hadda macalimiintaad ka mid tahay ardada ka mid ma tihiid soo ma maxaa ugu dhib badan harqaanka markii dadka aada baraysaan ma duruucda ugu dhib badan ma gembiska ugu dhib badan ma shaatiyaasha ugu dhib badan maxaa ugu dhib badan markii la baraya dadka markii lugta la barayo dad maxaa jira dhaqso qabanaynin ani hadda maxaan ka bartay meel la dhahay alxaramiin hadka hore ninstriyaan bartay anoo ilmo yar ah dad maxaa jira hata ku jiraan 5 months ani 2 months aan bartay kabacdi kuwaza gembis aada uli badanta gembis markii la jaraayo dad maxaa jira gadaalna way ka gaabinayaan qaarna gadaalay ka dheereynayaan tasa markaa xirato ina kuwa juujin hor gadaalay noqon way kala dheerey noqon shaatina uu iska dhib badan saakooyina uu iska dhib badan lakiin tatagame aruxi oo makaasayd wax u fahmo marwa amran maxamed oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedkan gaarisa kana mid ah ardada xabsa binta siriin ayaa sheegtay in xitaa ay soo dhaweynayaan dumarka kale ee aanan dhiganin xabsa si loo tacliimiyo ayay tiri haweenka gabdhaha inay ku bartaan harqaamaha aan doonayn inuu bilaa yiraahdo gabdhaha miskad ku jira iyo kuwii banaanka joogaba marka dadka banaanka jooga soo dhaweynayna kulli waxaan leeyahay qofkii xabsa soo galo asagoo sidii ku imaaday si ka fiican unbuu ka tegi doona marka waan soo dhaweynaynaa kuwa kuwan anana la joogaan oo ah
halka ku waa ka akhrista ayagana waxaan ognahay haddadanba intay harqaanta bilaabay waxay la kaloo faa'iido badan ay soo wateen oo diin barashada ay ku jirto xagga noloshooda nafsadooda wax kasto ay bartaan oo u wanaagsan ayaga iyo qoysaskooda adduu ilaahay raado marka waxaan leenahay dadkana soo dhawaadaan anagana horba u socda xabsa haddaan nahay maanta waxaa waayo wax baa noo soo kordhow harqaan baa noo soo kordhe waxyaalo badanna kulay muasasaska oo mustaxaa u weyn tahay waxay soo diyaarinaysaa waxyaalo far badan oo hadda ma aana sheegayno oo maalin walba usan markaan shaaca ka qaanu aan sheegi doono haddii ilaahay raado.